kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeel tv barnaamijku waa diirada shabeelle waxaan ahay abdacasaan guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in amniga dalka aan la isku halayn karin islamarkaana lagu soo duulay hadalkan ayaa waxa uu sheegay maanta barnaamijka idinku kusoo gudbin doonaa dhinaca kalena wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inaanan la dhisan karin garoonka kubadda cagta stadium muqdisho sidoo kale rag lagu helay kufsiga iyo dilkii caashi ilyas oo la toogtay maanta warbixinna iyo waxaan idinkaga helnaa falaaqin arrintaasi la xiriirta sidoo kale waxaad ku daawan doontaan taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyada xukuumadda soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey shir saddex maalin ka soconaya gudaha magaalada muqdisho hay-adda muqdisho ay ka furtay barnaamijkaas ayaa idinkugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan u diyaargarooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook youtube-ka shabeelle tv waa hagaagin daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diiradda shabeelle taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed jeneraal xasan maxamed xijaar ayaa waxa uu sheegay in amniga dalka aan lagu soo duulay uu gaaray meel xun islamarkaana ay jiraan dad diidan dalka amnigiisa inuu hore u socdo aqoon isweydaarsigan ama shirkakan la qorsheynayo saddexda bilood oo soo socota wixii hogaanka socdaalku uu rabo inuu qabsado laguna xisaabtamayo wixii ka qabyoobay ama laga qabtay saddexdii bilood ee lasoo dhaafay waa ilaahay mahadiis weeye inaan mar labaad kala soo qayb galo waxaan rabaa in yar inaan ka taabto dhowr qodob mid waxa weeye taariikhda hogaanka socdaalka oo aan ka ahaan jiray muddada lagaka badan dada haddaan sheego kuway soo eegaya marka waqti hore ay ahayd waxa muxuu ahaa baryaha guud hadda aan ka maqlaayay inuu yihi 52 fareed baa maanta garoonka ka duulaya waxaa ilaahay mahadiisa iyadoo wiigii 2 dayuuradood ka duulaan ama maalintii aan waxba ka duulay ama hal xabba ka duusho inaan garoonka joogay oo aan madax ka ahaa ilaahay cimriga aan soo gaarsiiyey maanta iyadoo 52 muxuu ahaa dayuuradood faleed ka duulaya ilaahay soo gaarsiiya horta mahad leh xitaa muxuu ahaa laamaha hadda ka furan hogaanka hay-adda socdaalka ee marka la isku daro safaaradaha iyo degmooyinka iyo maamul goboleedyada iyo xamal markii la isku daro tiradooda meeqabisa gaaraysaa waxaan u maleynayaa hadda iyaguna 52 waa ka badan yihiin waxaana markaa ka shaqaynaya iyadoo hal keligeeda ayaanu ka shaqaynaynay marka waa meel aanu taariikhu leenahay oo ruudkani ahaa waana ku faanaa markii aan ciidamada kale la jooga inaan ka tirsanaan jiray hogaanka socdaalka welina sidii aan uga tirsanaa intaa haddaan ka gudbo ciidanka booliiska wuxuu wada shaqayn ka dhexaysaa hay-adda socdaalka meel walba oo ay joogaan hogaanka socdaalku waa joogaan muxuu ahaa ciidanka booliiskana waa joogaan maxaa yeelay iyagaa xoogu ah oo indha u ah muxuu ahaa weligoodna waa wada shaqayn jireen saasay wada shaqayn jireen hadday gobol tahay hadday xuduudta tahay hadday aeroboorka tahay wada shaqayn fiican baa ka jirta awalna waa ka jiri jirtay waana noo qorsheysnayd waa naga go-an tahay inaanu wixii shuruucda hogaanka socdaalka uu leeyahay shuruucaha aanu aada u fulino inay ka mid tahay maxaa yeele waxay ka mid yihiin kuwa ugu muhiimsan bay ka mid yihiin dalkeenna amnigiisa waxaad u malaysaa in lagu soo duulay ama xuduudda ha laga soo galaba dayuurada ha lagu yimaadee dalkeenna amnigiisa waa lagu soo duulay amnigiisa dalkeennu meel xun buu marayaa
إن أنا مركل بدأ هي هذا ضد الشغية مهم واحد واحد الذي دنيه وهذا الذي دنيه تد كأمن جسائن لا إلى عليه محوها كابرويك الوحر والدويك إلا قرحيا لقى ذلك هو المركز الذي دنيه وضع الذي سيا وهذا والدويك هذه السنة إني إجنيرا ذا نكانة بالله قرحنا يا وإحنا الله لقيا يجينا الذي ليا واحد الذي دنيه ومدة تن صوماليات إن يحس الشه وأمن كلنا ولا تالدي دنيا واللقيا ذكو استقت بركة أمن لقى وحنا قصار حلوين بنا قصارا هي أدى صعدالك دلك دتك السوق عليا إن كترشة بوليس كنا أمن لقى جودها ييجو قعصينا يه أي وضع شغيان آريات بيمهم تهاي دلك كان أنك هسكله أمن لقي سنة أنك نساريا أدبا وفر عصانا هي قرشها وقالك هي أدى صعدالك إدي تشينيس إدي تشينيس إذا كنا إنسان صار بلاده صاص هذا، بوليس كنفتيسه، قرشنا عاصه كله، أيامنا عنولنا هاي، وها هذا خص هذا بوليس كرفوم، رفوم كاسو معنيه سوي هاي، إن طاب كا شغلة الله قبته، إيه وحلا جنب دله، عدة قبنا إسه، إيه وحلا جنب دله، إيوه، سيد الله ما ملايا، هنتيده جود بوليس كلها يا، ده قاعدي تاعي. هذي العقد هاي هذي بارت هاي وحلا على وحي هنتئة أو بوليس كل هينا سيارة وح كوس عده رفوم رفوم كاسول الربه إن والنقطة سير برشاد دولد ديشسي مد عد أو بيانة أو واضحة أو لطابن كره وحنا نقارني هذا برشاني هجامة التليوس كم جعابي ترى هجان هبل تليه الله ما جعابي امتحان اللي هو قليه أنا كامتحان ديشني نين الله على نكى دانا بوليسا وحسكوا جو امتحان كات جلسة امتحان كات نكى جلا أولي أنك أنا قادنا هي أدب بدنى قال هي أدب بدنى قادين إلى عشان هي أدوات كلا أيام امتحان كده شنو يا قادية أنكم مجايدا نجينا وحكم تعرفوك سقفك بوم إيش اللي هو دي بيا ويهقفك بحكرة حاجة أمانة ده يحق أقوال تلا بده كفهم كي كم بكرة بركة وها وها الله سبحانه يا وما قرشها حتى إذن كان كليها هجان كهيئة دمها صدار كي تسيدوه ديارين قرشها وديارين أيوه وقرش حساب تنوع قرش طبعا قرش له هنا إسكس صعدة وقت يدي والا داف هذا واحد لأنه شغلة وقت الحساب تمه وقت هنتيهان شقاهان رفوق عكمل ده أنك سلدق والبا قفك كقرن وقت ويبي يا وقت وكبح إن الله شغية دولة البوليس كشغية وقت يدي الله وقت على جلي إنت الله وقت على جلي إنه شغية والأجادة نول بمشي وتشغي وقت الله وقت على جلي إنه صحية رفاهم كاس ورفاهم دبران وعكس تؤد سبدل كل سنة سنة وعند كلام كل مساء دبات محوها ضد بيدنيه سكهر ما نسا ضد بيدنيه سكهر ما نسا ضد كاس قيلنا يا dad ka samuxaha waxay barteen oo waligood wadeen bay rabaanay wali ku sii socdaan barka waxa la raba mas'uuliyiintu adkaysiina u lahaadaan waxa ka imaanaya reaction kaas oo aan rabin horumarka in la gaaro aan rabin wada in la sameeyo aan rabin in la toosiyo maamulka iyo maareynta shaqada dadka horsoonaya in mas'uuliyiintu adkaysato isaga reform kaas aan wadnay وحان ربا إن أن محوها أن إذن كما يحاد عليو سيدي نرو كسو دوويي ساك هالكا أغا سماه قود إهاد تسرى صعدالكا أنو صاحبنا هاي وضا شغين نمد بدنا شغين إني وحان ربا إن أن كنا واقو إن شركة مانتا وإذن فري kaasina wuxuu ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu waxa daawanaysan barnaamijka dirada shabeelle waxay noo soo socdo qoysas barakacyaal ah oo deeqayshina maanta lagu qaybiyay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Yeah.
imi kaadiyan egno boosaaso rag lagu helay kursiga iyo dilka gabar Aisha Elias oo ay dhawaan maxkamadda gobolka Bari ay xukuntay ayaa maanta la fuliyay xukunkooda Elias Aadan oo warbaahinta kula hadlay oo ahaa abaha dhalay gabadhaani la kufsaday kadibna la dilay ayaa waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay xukunka maanta lagu ruday dalkaasi Bismillaahir Rahmaanir Rahiim maanta 9:00 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dambiyeelayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta aad iyo aad baan anaa qisaastay waana ku faraxsanahay ninkii saddexaad maadaama saddex nin oo xukumana ay ahaayeen dilka maanta lagu wada fuliyay maxaa dib u dhigay ninkii saddexaad ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 ciise dib loo dhigay waana dambiil ahaa codsi baa jiray xagga maaratay dadka ah iyo annaka waana la hubinayaa 10 casho codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas nimankii caasha dilay waa wada qaanay daris baanu ahayn waanu wada hadalnay xataa waa iscafinay cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha aakhiran baa war jiraa baan ku yiri tiirkaana la geeyey waana la dilay goob joog baan ahaa xataa markay dhinteen luunta iyo gacanta waa ka taabtay saasta annagaa fushanay dowladdu waxay tiri fushadaa la yiri dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay soomaali weyna waa u mahadinayaa dadkii dembigaas galay caasha Elias Aadan ka galay waa la toogtay laba nin ninna waa dambeeya oo 10 cisha ayuu xayirnaanaya kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh gabdhaha soomaaliyeedna waa badbaadahayaan uuna dhacay kiiskan waana la badbaadahayaa ummadda soomaaliyeedna waa u sheegaya gidwood kaasina wuxuu ahaa aabaha dhala caasha Elias oo ay maxkamadda gobolka Bari ay dhawaan raggii iyada kufsiga iyo dilka isugu dilay xukun ee ku rigtay maanta lagu toogtay magaalada Boosaaso dhinaca Akraana wasiirka cadaaladda Buldan Cabdulla Sheikh Xaamuud ayaa waxa uu ka hadlay xukunka dilka ahaa ee lagu fuliyay labadan ka mid ah xukunayaashii caasha Elias maanta oo bisha tahay February 2022-ka waxa cadaaladda marsiiyay dadkii loo haystay in ay kufsadeen caasho Elias aan si leeyahay maanta oo kaleba yahay oo sanad baa kasoo wareegtay labadaas eedaysan oo lagu magacaabo Cabdifataax Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur Maxamed ayaa maanta la qisaasay arrintaasi waxay caddaynaysaa cadaaladda maanta Puntland ka dhacday waxay degniin u tahay oo ka hortag u tahay cid kastoo isku dayda inay geysaaniin dambiyo ka dhana gabdhaha ama haweenka iyadoo aan cidna lagu xadgudbin qof dambi lahaana dambigiisa aan laga qaadin qof aan dambi lahayna dambi aan la saarin ayay saa ku dhacday waxaa laga yaabaa dad badan inay su'aal ka keenaaniin maxay cadaaladdu ilaa intaa u soo jiitantay oo halka sana ay u qaadatay arrintaasi waxa weeyaan waa in aynu fahanno oo dadku ay fahmaaniin cadaaladdu had iyo jeer inay u baahan tahay hubin iyo in la hubiyo qofkan inuu dambiga geystay iyo dambiga inuusan geysan arrinta ayaa keentay sanad inay qaadato oo ay soo jiitanto oo waxaana sabab u ahaa iyadoo la hubinayo cadaaladda oo gundhigeeda uu noqonayo wax kasta oo la fulinayo cadaalad arrintaasi marka waxay caddaynaysaa oo kaleeto Puntland sida ay uga go'an tahay inay cadaaladda ay kor u qaado iyadoo cadaaladda kor u qaadkeeda uu ka mid ahaa qodobadii madaxweynuhu uu xoogga saaray ay maaragtay qodobada ugu muhiimsan ugu jirtay waxay kaloo arrintani ay fariin u tahay cid kasta oo loo geysto dambi ama dib loo geysto ama kusoo loo geysto in wixii kale la sameeyo helayso waxay kaloo ay degniin u tahay iyadana waxaan la yaqaan u tahay oo waxa weeyaan arrintani ay iyadana farax u tahay haweenka Soomaaliyeed oo kufsiga lagu sameeyo iyadana waa arrin kale oo iyaguna farax gelinaysa arrintani marka saasay ku dhacday hal nin baa haray oo ninkaas oo la yiraahdo Cabdisalaan maxaan ku raahdaa Cabdiraxmaan ayaa laga reebay saddexdii nin oo eedo loo haystay isagana baaritaan ayaa lagu wadaa Elias oo dhalay gabadha caasha aabaheed ahaa ayaa wax ka doortay in dib loo qaado oo maaragtay baaritaan lagu sameeyo ilaa inta xaalkiisu caddaanayo
laakiin labadaa nin oo horeeta oo la dilay arrintu waa ku cadayd, cadaalad ayaana la marsiiyey. Marka faamiliga caaisha ka dhalatayna waxa weeyaan cadaalad ayay heleen oo muddo badan ay maaragtay u hamuunayeen, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland. Nimanka la dilayna waxaan u leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee ha u naxariisto, qabrigan ha u waasiciyo. Waxa ay galeen ayaa laga gooyey. Qolihii kaleeto oo wax ka dhinteen iyaguna waxaan u maleynayaa arrintaas inay maaragtay ay ku niyadsaman yihiin. Dhammaan Soomaaliduna arrintani maanta ay u tahay guul soo u soo hoyatay dadka reer Puntland, gaar ahaan haweenka reer Puntland. Marka arrintu saasay u dhacday, statementigaas ayaa wasaaraddu ay rabtay inay sii dayso. Waana arrin guul ah, waana arrin horumar ah, waana arrin caddaynaysa inay had iyo jeer Puntland ay u taagan tahay oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dan uu hoggaaminayo qof kasta cadaaladdu inuu helo. Waxaan ogsoonahay qisaasta qofkii qof dil ah oo la dilo. Xataa qur-aankeenu inoo sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay walakum fi lqisaasi xayaatun ya ulal albaab, qofkii qof dil haddaa qisaastaan oo dishaani nolol baa idin ku sugan. Nolol baa idin ku sugan macnaheedu wuxuu yahay dadkii ayaa noolaanaya, sababtoo ah qofkii qof dilay markii la dilo dadkii kale waxay ka baqayaan in la dilo hadday qisaas geystaan, marka dadkii saasay ku noolaanayaanin. Marka waa arrin iyadana diinteenu ina amrayso. Arrintaas marka waa inaynu ogaano. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa in dadku ay fahmaan in cadaaladdu inay waqti u baahan tahay, inay waqti dheer u baahan tahay, inay hawl iyo camal iyo shaqo laga qabanayo u baahan tahay, inay hubin u baahan tahay, in maaragtay wax xaqiijinaya qofkan dambiga galay u baahan tahay. Arrintaa waa inaan ogaano. Wax kasta oo iska soo jiitama aakhirka waa la gaarayaa. Culaysyo badan iyo soo wicitaan badan iyo social media oo maaragtay aada uga qayb qaatay oo cadaadis lagu saarayo xukuumadda, in horey dadkii ay ka qiyaasto ayaa jiray, laakiin arrintaasi xukuumadda Saciid Cabdullaahi Dan si xikmadaysan ayay uga gudubtay. Marna ma aanaan doonayn, ma aanaan rabin qof uu dambi uu leeyahay inaan ka qaadno, qof dambi uusan lahayn inaan saarno. Maanta ayaa mirahaeda la hayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa in laga waantoomo ama faraha laga qaado in cidda meeta ay isku daydo in gabar ay kufsato oo dumarkii kusoo loo geysto. Fariintaasi waxay u tahay fariin cad, ayay u tahay inaan cidna dambiga uu galay aan lagu cafiyayn oo aan lagu dhaafayn, laakiin yoomuma intay doonto waxa qaadatee laga goyn doono. Intaas ayaan oran lahaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa runtaa oo kiiskan muddo soo jiistamayay wasaaradda cadaaladdu runtii booska arrintan ay doorka ay ka qaadatay door kelmado lagu cabiri kara maaha. Ilaa iyo arrintan inta ay dhacday wacyigelin baanu wadnay oo maaragtay xagga reebka ku saabsan. Waa la socotaa, hoos u dhac badan baa yimi. Waxaanu isleenahay hoos u dhaca ku yimi waxa weeyaan wacyigelintii wasaaraddu ay ka qaadatay oo aanu u taagnayn, oo waqti badan aanu gelinay in sidii kusigii wafkii ama mawjadii kusiga ahayd ee dowladdu ay la kowsatay horey waa u jiray looga hortegi lahaa. Marka Ilaahay maadiis iyo Ilaahay fadligiis iyo dadaalka xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dan uu hoggaaminayo ay kow ka ahayd oo Ilaahay macuunadiisa iyo kaalmadiisa, waxaanu isleenahay wasaaraddu doorka ay ka qaadatay waa door aada u weyn, muhiim u ah qof kasta oo wax la socday ama arrimaha la socdayna uu qiraya arrintaas. Taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Aadan Jimcaali Koofi ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyay shir 3 bilaha ah oo ay hay-adda maanta ka furtay magaalada Muqdisho. Oo ahayd 3 biloodba in waxyaabihii qabsoomay iyo caqabadaha yimid la iska wareysto, kadibna la dejiyo qorshihii 3 bilood ee soo socota, waajibaadka ay tahay in la fuliyo. Sidoo kale shirka muhiimadiisu sida caadigaba ahayd ba waxaa ka mid ah inaan dhageysano hay-adaha wada shaqaynta aanu leenahay ee kala duwan, iyo sidoo kaleeto bulshada rayidka ah sida dhalinyarada iyo haweenka, si aan u dhageysano haddii ay hayaan talooyin, haddii ay hayaan waxyaabo dhaliilo ah oo toosin u baahan.
ujeedka maalinka koobaad shirka loo qabto ay qayb weyn ka tahay dhageysiga dadka iyo qaybaha bulshada ee kala duwan. Waxaan soo marnay saddex bilood, inkastoo oo taliyaha daati uu yiri saddexdii bilood waa igala yar tahay adduunku orodu ku jiraa, taliyaha daati saas ugu yiri. Inkastoo saddexdii bilood degdeg ku dhammaatay, haddana warbixinta aan akhriyay oo ay soo gudbiyeen qaybta howluhu waxay muujinaysay wax weyn oo ka mid ahaa waajibaadka saddexdaas bilood in ay noo qabsoontay. Inteeda badan howlihii la iska rabay inay qabsoomeen, bini aadan gacantiisu ma dhammaystirna. Mar waliba waxyaabaha la dejiyay waxunbaa ka haraa uun qabsoomin. Way jiraan howlo weli aan qabsoomin oo qorshahoodu ahaa in la qabto saddexda bilood, laakiin intooda badan waxaan warbixintu ku caddahay in ay inoo qabsoomeen. Ilaahayna ku mahadsan, iyo sidoo kaleeto wasaaradda amniga iyo cid waliba oo nagala qayb qaadatay. Waxaan kaloo oon rabnaa inay si gaara inaan u tilmaamo in wada shaqaynta hay-adaha kale ee dowladda heerka maanta ay taagan tahay inay aad iyo aad uga sarreyso heerarkii hore, oo marba marka dambeysa ay sii hagaagayso wada shaqaynta hay-aduhu sida booliiska, maxkamadaha, dowladaha hoose iyo sidoo kaleeto wasaaradaha. Waxaan si gaara uga mahadcelinaynaa wada shaqaynta booliisku ay nagala shaqeeyaan arrimaha la xiriira ka hortagga dembiyada socdaalka iyo sidoo kaleeto baarista dembiyada la xiriira adeega baasaboorka ama socdaalka intaba. Sidaad la socotaan, hay-addu waxay xafiisyo iyo adeegyo ka bixisaa inta badan gobolada dalka. Waa shaqo aad u ballaaran run ahaantii oo u baahan in waqti badanna la geliyo, qorsho badan iyo maxaa la yiraahdaa hawl badanna halka ay ku jirto. Waxaa sidoo kaleeto oo si gaara jeclayn inaan u xusno in caqabadaha dalku ama hay-adaha dowladdu ay waajahaan, in hay-addu meel waliba oo ay ka shaqeyso ay ka jiraan, oo ay hadday tahay dhinaca amniga iyo hadday tahay dhinaca miisaaniyadda iyo hadday tahay dadka wacyigooda oo aan maaragtay aad u baraarugsanayn, iyo sidoo kaleeto xuduudaha aad u dheer, haddana wada shaqaynta dalalka dariska ah oo sidii la rabay heerkii la rabaan gaarsiisnayn. Waa caqabado guud oo hay-adaha qaar ay nala qabaan, si gaarana waxay u taabanaysaa shaqada hay-adda. Saddexdii bilood la soo dhaafay, dalka waxaa soo galay tiro ka badan tirooyinkii hore usoo geli jiray oo dad ah. Waxaa ka baxay in ka badan intii hore usoo geli jirtay, kolley waxaa lagu soo gudbin doonaa qoraal. Waxaa laga hortagay dembiyo aad u badan oo dhinaca socdaalka ah iyo dhinaca la xiriira adeega baasaboorka, oo dhammaantood hay-adaha baarista iyo maxkamadaha loo gudbiyey. Waxay hay-addu qabatay tababaro muddadii saddexda bilood ee lasoo dhaafay aad u badnaa run ahaantii, oo aan uga mahadcelinayno waaxda shaqada iyo shaqaalaha oo iyagu aad uga soo shaqeeyay tababarada. Waxaa iyadana sidoo kaleeto hawsheedu socotaa dhismihii xarunta dhexe ee hay-adda, oo iyaduna aan rajaynayno sanadka dhammaadkiisa in ay hay-addu yeelato xaruntii ugu weyneed oo ay ku yeelan doonto magaalada Muqdisho, dhismihii ugu weynaa. Waxaa kaleeto oo hadda socotaan rabnaa inaan la wadaagno gobolka iyo dhammaan hay-adaha dowladda in xarun cusub lagu soo kordhiyey oo baasaboorka laga bixiyo magaalada Muqdisho. Waan rajaynayna usbuuca soo socda inay shaqo bilowdo haddii aan la yiraahdo, taasoon culayska uga yaraynayna xarunta hadda laga bixiyo oo aad maaragtay dadku ugu badan yihiin ama dalabku ugu badan yahay. Sidoo kaleeto saddexda bilood soo socota waxaa inoo qorshaysan gobollada meelaha aadka ugu badan yahay dalabka baasaboorku in ayagana la ballaariyo oo loo badiyo qalabka ay ku shaqeeyaan, iyo sidoo kaleeto xarumaha
waxa qorsheysan in iyadana sidoo kale aan dhameystirno waxyaabihii ka dhimanaa dhowr meelood oo nooga dhimanay xuduudaha dhinaca dhulka ah oo dib u hawlgelinteeda aan hore ugu soo jirnay. Howlo badan ayaa ku aadan saddexda bilood ugu soo aadan haddii aan la yiraahdo, oon rajaynayno in ay noo qabsoomaan oo ilaahay nala garab galo. Inahaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo mar kale. Qoysa Soomaaliyeed oo ku waadan tayara ayaa maanta waxaa Muqdisho lagu qeybiyey raashin oo iyadooda kala duwan. Raashinkan isugu jiray bur, bariis, sonkor iyo saliid ayaa waxaa qeybiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Haddaba qoysaskan ayaa waxaa raashinka lagu qeybiyey degmada Xamali Jab ee gobolka Banaadir. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Xamali Jab ee Nguhaad Sheekh Xasan. bismillaahi raxmaani raxiim. Wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka qaranka mas-uuliyiinta ka socoto madaxda hay-adda Gift of the Givers maamulka degmada Xamar Jajab dhammaantii waada salaam salaam. Kadib runtii waxaa farxad weyn noo ah in maanta ilaa 200 qoys oo ah dadkii mudnaay masaakiinta ahaa ee reer Xamar Jajab hay-adda Gift of the Givers ay raashinkan soo gaarsiiso oo xilli loo baahan yahayna kusoo aaday. Hay-addan waa mararkii saddexaad ay raashinkan ay ku qaybinayso halkan, waana hay-ad keliya maamulka Xamar Jajab sida tooska ula shaqeyso. Waxaan u mahadcelinayaa madaxda Soomaalida iyo madaxda kale ee South Africanka. Runtii hay-addan 2011-kii waxay ku mashquulsaneyd inay caawiso dadka Soomaalida gobollo kala duwan ay gaartaa Muqdisho ugu badnaato. Waana ku faraxsanahay runtii sida quruxda badan ay wax noo gaarsiiso, islamarkaana ay u muujiso siday ula qaybsanayso dhibka dadka ku nool Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, gaar ahaan Xamar Jajab oo runtii waayeeladan iyo curyaamiintan aad arkaysiin maanta fursadan ma heli lahayn hadday noqon lahayd hay-addan Gift of the Givers oo markasto aan qeylo dhaaminana na soo gaara. Marka ay wax soo gaaraan laftirkoodana xasuusto oo na soo waca. Waana ku faraxsanahay wada shaqeynta quruxda badan ee aan la leenahay. Waxaana rajeynaynaa inay sii socoto. Reer Xamar Jajab 200 qoys iyo 2000 qoys oo wax la siiyo kuma filna. Waxay ka mid yihiin dadka ugu masaakiinsan ku nool magaalada Muqdisho. Waa dadkaasaa arkaysaan. Runtii waxaan leeyahay weli lama gaarin dadkii mudnaay oo hadda nasiibkooda ay noqoto dadkan in lasoo helo oo aan raadino. Laakiin dadki intaama ka badan yihiin, waad aragteen inta banaanka joogto ayagana mudan. Laakiin fursada dambo waxaan rajeynaynaa in hay-addani ay nagu caawiso ay nagu soo noqoto haduu la yiraahdo. Waan uga mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee alaaba noola shaqeyso. Waxaana rajeynaynaa maadaama wasaaraddii ay mas-uuliyiin ka socda ay joogaan laftirkood inay ogaadaan Xamar Jajab dadka ku nool waa dad u baahan in la gacan siiyo. Hay-adaha kale ee dalka joogana waxaan ka rajeynaynaa inaad u qeylo dhaamisaan, islamarkaana aad u sheegtaan sida dadka mudan ee ku nool Xamar Jajab loo soo gaari lahaa. Waa maasinta gudahan daawadayaal. Intaas ayaan jecelnahay kusoo gabagabeeyo barnaamijka diiradda Shabeelle xilligan oo kale aad ka daawataa TV-ga Shabeelle. Haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube-ka Shabeelle TV. Mama.